dawladda India ayaa sheegtay markii ugu horeysay dayax gamceed ee cirka u dirtay inay ku guuleysatay inuu dayaxa dushiisa dego. India ayaa waxay ku jirtaa dabaaldeg iyo damaashaad aan la soo koobi karaynin. Qodob ka mid weeye barnaamijkeena caawa. Hogaamiyihii kooxda calooshooda u shaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner Group ayaa lagu soo warramayaa iyo 10 qof oo kale oo diyaarad la saarnaa in ay kulligood diyaaraddii ay saarnaayeen ay la dhulka kusoo dhacday, taas oo sababtay inay geeriyoodaan kulligood. Weli lama sheegin in asagu inuu dhintay, laakiin waxaa la yidhi cid ka badbaaday haba yaraatee ma jirto. Injineer Axmed Abdidoon ayaa il gaara ku hayay labadan qodob. Waan jeclaa in laba su'aal ka weydiiyo. Injineer, soo dhawow, see wuxuu jiraa? aad iyo aad oo bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixafiid salaan diirran oo kale ilaaba adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, aniguna waa dhowa. Injineer, haddii aynu marka hore ku bilowno qodobka India, India waxa weeye doorasha kusoo socota ra-iisul wasaarahaas shirkii BRICS buu ka qayb qaatay, dabaaldeg bay ku jiraan, bal arrintaa dayaxa gamceedka xaggee ayay wax marayaan? Anagu oo dayaxa gamceedkii Ruushka uu diray inuu guul daraystay, India iyadaa horyaalka wadaa la leeyahay? Aad iyo aad, arrintan arrin aad iyo aad u weyn macno badan u samaynaysa. Maaha kaliya India oo kale kaliya inay macno u samaynayso, balse waxay macno ballaaran u samaynaysaa dhammaan waddamada lagu tilmaami jiray dunida saddexaad oo Indiyaba ay ka mid ahayd. Oo runtii waxaan xasuustaa adigu sagaashameeyadii in kadib markii ay India tijaabisay nuclearka, in maaragtay waddamada reer galbeedka ay aad uga yaabaan, ay yidhaahdeen waddan asagiiba la taageerayo oo macaawino la siiyo ayaa maaragtay nuclear tijaabinaya, balse India meel bay kasoo baxday. Maanta waa taqaanaa aaday, waana dejisaa leeyahay oo si nabdoon ayuu maaragtay dayax gacmeedkii dayaxa dushiisa qaybta waqooyiga cirifka ah ayuu u degay baa la leeyahay. Halka kii Ruushka uu diray uu maaragtay meeshii gaari waayo laleeyahay waa burburay, iyo mataqaanaa ma degin, iyo hawadu ku jiraa. Runtii guuldarra weyn ay kasoo raacday Ruushka, halka Indiyana ay si nabdoon u fariisay. Arrintaasu yididiilo weyn bay leedahay, waxay macno u leedahay waddamada maaragtay aan ahayn waddamadan lala yidhaahdo waa tunka waaweyn yihiin, oo tiknolojiyadoodu iyo aqoontooda iyo haddii ilaahay idankeeda leeyahay karti saa'ida lasoo baxay. Waana wax runtii India kaliya maahe, waddamada kaleo dhan ay ku faanaan in maaragtay aqoontii aanay ahayn wax ku kooban dhowr dalo keliya, balse caalamka oo dhani ciddii dadaashaa ay gaari karayso awooddana inay maaragtay halkii Soomaalidu ka dhihi jirnay qabaal fuulnaya iyo orgi fuulnaya iyo qabaal mii ka dhiganayaba waa inaan dayaxa tagnaa halkii dhowdaan ka dhihi jiray. Hadda runtii India nagaga hormartay, annaguna waa inaan qorsheeda bilownaa. Mashaallah injineer, aad ayaad mahadsantahay. Boqolkiiba boqol daawad ayaan soo dhawaada. Injineer, qodobka weyn ee culus ee caalamka warbaahintiisa caawa gelgelay, marka kaas laga soo tago diyaaraddan burburtay ee uu ku jiray hogaamiyihii Wagner Group, maxaynu kala soconaa? Warar fara badan oo aan la koobi karin ayaa soo baxaya. Cidda ka dambeysa yaa dishay, yaa dilay, waa la qarxiyey, waa la burburiyey, bal maxaynu kala soconaa ilaa ay haatan soo dhawow? Runtii arrintaani diyaaradda uu saarnaa Prigozhin oo ah hogaamiyihii caloosha u shaqaysa Wagner, beri dhoweedna runtii yiri Moskamba qabsanayaaba in maaragtay ninka lagu maqan yahay wax la wada filaya weeye, oo dad badan ay dhagaha kor u taagayeen Putin inuunu saas wax ku cafinaynin waa wax mataqaanaa runtii ay dad badanuba la yaabanaayeen inuu ilaa hadda soo gaaro. Runtii waxaa la leeyahay 9 qof oo la socotay iyo hogaamiyihii Wagner diyaaraddaas ayaa mataqaanaa saarayeen. Warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxaa la leeyahay diyaaradda gantaal baa lagu dhuftay waa la leeyahay. Xagga Ruushku wararka ka imaanaya ma fara badna. Diyaaradda ninkaanu diyaaradda isagu lahaa weeyaa la leeyahay, wuxuu ka yimid ama u socday magaalada St. Petersburg.
wararka ka imaanaya way iskhilaafsan yihiin. Reer galbeedka laftoodu maaragtay aragtiyo kala fara duwan iyo mataqaana ayaa dayax gacmeedyadii baa lagu carreen leh waxa sawir lahaya hala keero warhayay jiraaba cakaaray imaan, laakiin ninkaas waxaan kulle isleeyahay wuxuu u dhintay in maaragtay uu hadda kahor ka hor yimid hoggaankii dalka dagaalkii lagu jiray ayuu fashiliyey. Wuxuu fashiliyey mataqaana dhabar ka jabiyey dagaalkii lagula jiray Ukraine. Marka waxaan isleeyahay abaalkiisii ayay laga waraabshay, waa sida muuqata. Hadalladuna waxay u badan yihiin ninkaas ficilkiisii ayuu u dhintay. عبدالحافظ انجينير ان ورباهنت رجلبات كمرك فيرسه وين وحي ليهن ان قاركود روشكا اي ارنت ان كدن بيو كتخلصي ان قارنا ان وحي ليهن انو ديارد سارنا وكلي اي شيء غير مركي هورا وحي لهذين ليس كديارد دادكي سارنا وكجري هاتا وحي ليهن طبعا كي قفو ديارد ان لبرو برتيب وكجري ان وحمو دائنا اي سوصوتا ريان ورارك شيء ننكاس انو سنولين لكن ولي لما حق جنين سي عد او انا اوبسو قد بين كرنو لكن ملاقيا با ورر كان شيغي ان او روش قدن بي ان تهي ان روش قد حديسة عغال عراض سياسة لغفر او مركا بوتن لفتي يسلا فشريو ودقال كي لغو هاي بوتن ايسيا افقا ها اي غيب كانو قطع رنتا وان اعكرتا وح كان اعكر الميش بجد المجران لكن وحان ربعين ان داوداش غيبه هي غاية لحدي سوسيو بوتين كورنيل نبت سجدة عيدا كي لو يقان كيتش بيدا وي سردونكا سوفيا ديونيان كوي نين مارتاي متقانا رنتي فرسموي بدن وي رقا سردونكا مركو رام بالله ياب بنايبا و آدي آدا روحان الله يابني نينكي والا عفيي ايو هشيسا للاقا لي ايو runtii wax asaa la dhihi karaa wax kama jiraan bay ahaayeen, laakiin maaragtay farsamadii ninka lagu qaara jilaba ayuu raadinayay maaha Putin. Waxaasoo kale lamaba cafiyaba runtii taas waa mid. Tan labaad waxay tahay wararka galbeedka ka imaanaya haddii aanay dee wax xaqiiqo ah oo ama raadaar qabtay ama uu qabtay dayax gacmeed qabtay aysan soo bandhigi karin waxa ay sheegayaan dhabdacayadu u badan yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay ninkaasu hadduu baxay waana u badan tahay inuu baxay, wuxuu ku baxay gacanta wadanka Ruushka, gacanteeda hoggaanka Ruushka ku baxay. Ninkaanu diyaaradda waxa leeyahay San Petersburg ka soo kacday, Moskow usoo socotay, dadka qaar waxay leeyihiin Moskow ka kacday San Petersburg u socotay, laakiin waxaa la ogyahay meesha ay ku qaraxday inaysan Moskow ka fogeyn meel maaragtay cid kale ka gaari kartana aysan ahayn. arrintu waxay u badan tahay ninkaasu inuu gacanta wadanka Ruushka ku baxay, maadaama uu erayo aad iyo aad qadaf ah u ku hadlay, maadaama uu dagaalkii fashiliyey. Dagaalku meel fiican buu marayey, fashilaad weyn baa ku dhacday. Xataa waxaa kaloo jira warar kala soo baxayo ah ninkii mataqaada difaaca cirka ama ciidanka cirka madaxda ka ahaa iyo warshaduhu iyo wax oo dhan haystay asaga laftiisa waxa weeye waa laga taqalusa leeyahay. Marka runtii dharbaaxooyinka Putin waa la sugay oo wixii dhacay aan ogeyn in mataqaana meel lagu soo afjaro oo kuwa hadda joogana oo mataqaana asaga ku dhadhowna digniin ay u noqoto, kuwa dembiga galana saas dembiga looga gooyo oo maaragtay aanan badbaadin qofkii ka dhabarjabinta ku sameeyey ciidamada Ruushka ee howlgallada uga jira waddanka Ukraine. Dahab adi aad injineer oo maadsantay boqolkiiba boqol daawadayaal sheekadan wixii kusoo kordha saacadaha soo socda warar waaweyn oo kale ayaa la sugayaa. Halkan ayaa barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe kala socon doontaan. Injineerka oo mahadcelinaya, idinkana daawashiin kaga mahadcelinayna. Waxaan idinla nabadgelyo.